Udah sehat orang keberapa? Ya. Nikahil madir ke ini uli bukuru kusawa da koren. Saya angkat dah bilawa ya, hacha. Naya ada. Orang murkik gurusila kau awi gigas sini. Im kahaba ini mata ni gaya nanti. Orang kahat manusia kita kau mukar istawa sehat dalga bilawa. Manusia gani ya halpa. Adam kudeni adam kusaga ni ya kusaga kau malai itu, hacha. Eg dokan tan mo oka bayi nanuk mesjo. Nih kahdan edi mesjo dike bedbedi abal kiri gili video ni saya ini dish. Talo mak samai talo. Hai mata esok ni suka dokumant. Tan kud gili video tu bahdi ya buaya. Yang me logi imit bayi kerong buaya. Tegai uang kudo ni uang kuradi ni hasa hati awam kuhelai ba. Ni kima dar hawa uang kaga boda. Ni aduh hebo kula hawa ilitam beraya. Ani intu kursi madam bubi guri watan. Enanti ad watan. Wah alali wah hansemian gerungway. Uang ani kibu iwali kade ani kibu letakna elefri iwali kade. Wah alali wah hansemian gerungway. Tapi ni kima dar uang hasa ada tu niso wakuha. Tegai uang ni ani kibu uang hat kaya kade. Kuri. Adik kau ciri seno kau ciri, adik kelana, dekat tu show. Adik orang kasih kau thala elen mante. Tega, tega. Ila halal tu tega. Permahal hai. Ila halal. Sedangkan thala isar thama dekat tawar. Tapi seni syekh kau ada ila mante. Syekh mahai deh. Ila halal. Hai kak ya nai. Sabtu di thabat ini syekh. Tawa ni kiri belar tu. Ani mahai dar, bani kita farah aga. حمد الله خلاقة مفهومة وراحي. ورث الشيطان أنت أسكن أرتيس. نقدت أفرح هذا حماس كذا نرمينه. بلا رباية ذي. أمورتني يا أكون بالأك. كيف نسيت القادم إن أنا ما نوقدرس. ورث فريسة. ده محاكوا لا إله. سادي تاب تاور. الشيطان. محاك عن هذا يكين. نقدت أفرح هذا. بلا خلاقة. فحن مفهومها. بلا دميرك. ورثت ولاتها وقف وقدح بلاودا. وحبك كمان هذا قلت حد يقول لك لا تني سواريا حبيبي ما يمكن وانا قلت سفر حاجه بالاخلاق يوم هل نقول الله سامقه امور ثاني يا كان ايه ما حد ما حد يقول لك ما حد يقول لك يقول لنا سوار مو كو طلال وراح بيت نقول طلالنا شراب سقي منو تو قالوا ان انا ما نقدر والوي فريسو سواريا كو كانت وحا يضر انت له إنن دونونا تقرنين الملس كفرتس كسافرتسات إلى ما تشري أسلم الحنو سنة سوار قرنينا حنو كاكينا قرنينا ودمش محاك والا دمش محايا قرنينا يدي تقانا ورنقاتشو وردونا قانا نقرق النوع عاقاسا أما نسمى قول هذا أرضا دا انت كابضا كلا فرد ستوح ترى هبلا هي محاكو قود عاي ساو تتابا ناقا وما تبضي ما اسمتش وادين معلاني درباحة درباحة كشكين سواح كدر مدار كدونتا دي ماشين تاش شيطان يسكن عطو ملا هو يثبت بده شيء يسكو خلاص نقطة عنا ملا هي واحد كلام ملا هي كسر سعيد اللي بيجي هنا غني وعلى الثاني يو ينا دي كوير بقى لنتي مينك اللي كرني عنه يو شيطان يسكن عارف برضه الشيطان يسكن عارف وانا سيدة بالأخلاق يو أنا كل مرة تبي متى بنكرت من هيك هكاني يا تانو يوم كوا قانا مر كوره يدي كرنا تاك صديق تيمية ورمت تبي متى بنكرت وأنا أنا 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 قف كاسيس على منو طيح هين ورديح طيح طيح حقتك سي لما انت كسوغيه كالي بالهرتو ان يري انا كالي لما انت كسوغيه مخا نوغيره سي لما انت سودين دربحين بسم الله بل سو فريساد مخا كو هلا فرانيو موالدي ولا كبل قاده ولا مخا كو دعاي ولا لا ارمي جرجلو جرجرو لا تلو ما مو واشي كانا من هذا كبل كو بيرت بل سو فريسون يرو ود هلينا ايه فريسة بلدي يا محاكو إلا ما أنت كسوجي. بارك إمك ما أنا بسم الله الرحمن الرحيم. أنا وعلا سلا بدنا وعلا. يا. نيجي يا أبنا. مرنا ويسو. أنا ما تيجي أنا كينات كأنت. مرنا يسوي يسوي كي بتجي.
inaad labadiinu isu kay bedbedelaysaan maan arkayaan labadiinu inaad isu kay bedbedelaysaan midna xagee isu kay bedbedelayshaytaan aan adiga ahayn mana ma hayan iyo sideedde anigu waxaad ugu cunaysan kugu sameeyey inaa wada hadalnaaaaaankaygaa sii casaadee midooga kusii dhawaadaa dharbaxa manaa meelahaasa lagugu sadureeyey walaalaan kumabaan taaban manaa kugu dhawaaba waa imika waxaad igu yeedhay sheeg imika waxaad igu yeedhay ii sheeg waxaan kugu yeedhay arrinkan kugu yeedhay ma garanaysaa anuu ninkan inankiina xamuusanay ma dooniyadee
kowdi waan ku daba soconaya maxay ka daba dhigay markaa qaso sadan ku taaynaa sadan ku daba taaynaa suku daba waan baashan balaayada indhaha ayaa sidoo maxay daba dhigay aw walaal oran kaad xad oran aniga ku koobaa suku daba waan yahay walaal aratay allah suku daba walaal aan yaa roos faray gidaayo waka ashan yaalay haga soo maray isad ma qamaysan yaa hey bir horan dhimay sadan maxay daba adaa la yuka xayiray oo ma dhigay ku soo daawanaya alla ilaahay oo bilaayo qorta no green inay naa walaal iga had hadaba saani si ma ahay xagaa jiga soo ikaa weeyo xagaa haraya marka xagaa taga meela tagow baa isde xagaa in ka tagaysa gurigeega baan tagayaa xagaa tagana doonta gurigeena dawo ku soo gurigeega ma hooyada yaabe ku raacayaa ku raacayaa haa ka daba dhigay marka meel hooyada uu ka arkin yaabahay ma ka haye qaniyo ma dhigta والله انا نشات قاعد يقول ما تنتسعي مايا مايا ولا ولا هي مايا طبعا انتن حل تحيزين سام كبريه هي اذن كل هالليا هي دي حكي تيجي كوريغيغي حد كدونسا كوريغيني انا ابو كل توغي حد كوريغيني كدونسا هو يا يا فاير حرته دسين زبكي راعي راعي هاي كاد بدغي سي كوريغي اكا تاغ امركا سمي لا كنت حيسين انا كاد كنت حيسين مخك ما كوشيغي هاس كنت حيسين والله انا وين شكا ديك دونا مايا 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 ولا هي قاعد يقول نمر نمر طبعا راعي نقو walaa hadaba kuma raaci kare hadaan ku agtaagan stress baan qado waliban qado isla sheekaysan ka ma mus kare walaale ilaa qof jin qof markii kaba jin la raacaba ta walaale jin la socon kari maay walaale orta hadaba walaa in kale kaxay walaan maamulaha ka soo noqdo hawshay soo yar dhabaysta walaale nafti ilaahay keenta walaal ma tibay kuma hadin ilaahay baa ku dhashay ma taga arra walaa ma taga wariya he orad in ku fasaxay way miga wataga agana ku istaagnaa orad kale meel ma tibay waa daro marab tan digaad ay biga hadhay mi horta deeqay fahan maxaan ku fahmay ku fahmay marka taxfaasi waa wax jidda xaqiiqi fahan horta aan ku sheegay fahan hay maanta dhawtan maanta dhawtan meel ma igula balan hay ma igu tiri kaale hay ma igu tiri meesha ma kugu sugiya meesha ma qabanna ma igu tiri hay tan markan yaraan doon xisaab soo dhacan laagtiira soo qoso dhacay ayaa ka naagsa urdisa sheekaa usbay deeqay fahan dhigayso deedna naatii saw urdisi ayay ku tar waraabayeen jin kartu ma ogtiin waraabo arko markaad ma waraabaa tan jin baad demay iga cilmi bay ku tiri hey arta ma sharaabo ku markii ilaahay baantu ka xaraan de markaa waxay aad ma jin baad maxaa jin ku keenay de jinka waxa ay keenay walaal inaan waxaan sanan waxaan moodi qof caadi markii hore markii ugu tiri walaal waraabaa iga rid ayaan sirdayna ta waraabaa karid law qof bilaad wala meel urdisan waraabaa ka tii kariyaano wardasha ka xumaday galata waxaan ka qoray keen waajiba yaryaday war aad waraabatan aniga imu yaryeen haddana yadu yaryaday ana waa ka riday hay kadib waan soo kaxay leedna kadib waxa uu tilmaan arkayo dam waxaan arkaa anuu mashcilada aan arkaa oo isla sheekaysanaysay waa runteedii markii mar dambe ay sheegtay ma ogaanba dadkan taabti kala ka daran markaa imu maxaad igu timsay oo sadanka igu timxay taaniga imu waxaan kuugu yimi inaan ku faansiinay gabadhu gabadh tirta tahay baa waran igu xubay faansiinte soo naagjin ma aha soo adi kuma iman dahayso dama kuma rabo adiga naagta jinka danna naga laadka dana asmada aniga hay foorforsane maxay ka daba dhigay halkan leed baan u soo doontay doorada magaalada ilaahay gal san kugu faansiya wataas ba san kugu faansi kada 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 ilaahay ba kula si kada kada wala ilaahay ba kula kada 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 way kada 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 wala ilaahay ba kula kada wala ilaahay ba kula kada ay xirada xininta kada wala markaas uu maxaa laga deenaya wala kada ilaahay ba kula si wajacale kada wala waa wajacale wala kada ilaahay ba kula si kada wala kada ilaahay ba kula si wariyaa ha ku dhufan ha ku dhufan maxaa lagu dhufanayaa ha ku dhufan sidee lagu dhufanayaa ha ku dhufan ilaahay ba kula si wajacale wariyaa ku soo dhawada kada ilaahay ba kula si waa walaal ku dhufan ilaahay baa ku dhashay kada kada ku qiyaantay way ku qiyaantay waxa warnaan la hadal yaa kadeena kada ku dhufan walaal wixii waa dhagax walaal laguma xifaa ciyaaro dhagax maxay ahay miskiin caawiye kula duubtay kada kada walaal kada walaal la hadal anaga war min caadi hay laba kama neer ku duubtay laba maxay kada walaal ilaahay baa ku dhashay kada walaal ilaahay baa ku dhashay kada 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 min walaal waa dhagax qofar walaal لا وحدك حوها انا نبدي ما انا نبدي